kulan saacad qaatay oo ay wada yeesheen gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarka Geelde Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta Maxamed Abdi Xirgeeye oo ay weheliyaan isuduwadayaasha gobolada wasaaraddaasi caafimaadka ayaa waxa uu ku saabsanaa xog ururin gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaarka Geelde uu ugu kurgalayay nidaamka ay shaqaalaha ku qaadato wasaaradda horumarinta iyo caafimaadka Somaliland oo ay ka wada hadlayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi caafimaadka. Arrintan ayaa la xidhiidhay cabasho maalmihii ugu dambeeyay ay ka muujiyeen nidaamka shaqaalaysiinta qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo cabasho la hortagay hay'adda shaqaalaha. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaarka Geelde iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Xirgeeye oo ay weheliyaan qaar ka mid ah isuduwayaasha gobolada wasaaraddaasi, waxaana hadalladoodii mas-uuliyiinta ka mid ahaa. oo ay dib u eegis ku sameynayaan qorshaha loogu talagalay in wasaaradda caafimaadka dhulka shaqaalaheeda lagu qaato, maadaama ay tahay wasaarad xaaladeedu ka duwan tahay wasaaradaha kale. Waan iyaga imtixaan furan aan loo galin, laakiin loo eega dadku si usoo kala horeeyeen iyo sidoo kale xaq badnaayeen iyo loo qoro. Waxaa jira shan nooc oo ama shan tallaabo oo la maray markii la doonayay wasaaradda caafimaadka in shaqaalaha loo qaado. Qodobka koowaad, waxaa la soo kormeeray dhammaan shaqaalaha caafimaad ee ku sugan goobaha caafimaadka ee dalka. Markii la soo diiwaangeliyey, waxaa la isugu soo noqday Hargeysa. Laba guddi baa loo saaray oo baadhay muddada la soo sheegtay iyo siday dadku u kala mudan yihiin. Qodobka saddexaad, waxaa loo qaybiyey gobolladii dalka oo waxaa loogu qaybiyey sidii diiwaangelintaas u soo dhacday dadka shaqo sugayaasha ah ee caafimaadku siday u kala badnaayeen. Gobolladii markii la eegay sidii miisaanka dadka soo codsaday u kala badnaayeen, waxaa loogu qaybiyey in la siiyo gobolka Maroodi Jeex, gobolladii kale oo dhan in mid walba la siiyo gobolkaasi intii laga soo diiwaangeliyey tiradiisa ugu badan ee laga qaadan karo. Qorsheynta markii la sameeyey, waxaa la soo saaray liiskii koowaad ee ah hubinta dadkii inay u mudnaayeen doorkan in la shaqaaleeya ahaa. Markii la soo saaray, guddida hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda caafimaadku waxay sugayeen gobolladu inay soo celiyaan falcelin, ama la eega liiskaa la soo saaray intee in le'eg ayaa sheegatay muddo aanay ahayn. Waxaa xaqiiqa dadkii markii la soo diiwaangelinayay qaarkood inay sheegteen muddo aanay joogin meesha ka shaqeeya, maadaama aan la dhaarinayn ama baaritaano dheeraada la gelin. Qof walba waxaa loo soo qoray intii aa weli waan joogay. Waxaa nasiib wanaaga qarsoodi maaha, gidaar baa lagu soo dhejiyey oo waxaa loo soo dhejiyey waa inay falcelin soo noqoto. Hadda waxaa soo noqotay falcelintii koowaad, waa in gobol walba wadaa warniyo tiro ayaa idiin sheegatay muddo ka badan intii ay sheegteen inay shaqeeyaan. Run ahaantii maanta halkan waxaynu joognaa in aanu la hadalno dadka iyo dadweynaha guud ahaan iyo shaqaalahaba, annaga oo sheegayna oo caddaynayna proseskii ay soo martay 402 qof ee ay qaadatay wasaaradda horumarinta caafimaadku. Sidii uu gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu hore u sheegay, sidii berigii hore dhici jirtay, liiska lagama qorin xafiiska wasiirka iyo xafiiska agaasimaha guud iyo xafiiska wasiirku xigeenka midna. Waxaa la sameeyey guddi qiimeyn oo isku dhaf ah, maaha wasaaradda caafimaadka oo keliya, guddi qiimeyn oo isku dhaf ah oo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay'adda shaqaalaha. Waxaana la soo maray xarun kasta oo caafimaad oo dalka ku taalla, hadday tahay hospital, hadday tahay health center, hadday tahay MCA. Markii la soo marayna, waxaa la soo diiwaangeliyey dadka volunteerka ah ee jooga ee aan shaqaalaysnayn iyo muddada ay joogeen. Nasiib darrada dhacday waxa weeye, dadkaasi jooga in yar unbaa haysta warqada howlgelina oo cayiman waqtigii ay shaqada soo galeen. Dadka kale dhammaan waxaa la eegayey informationka ay bixiyaan xilligu shaqada soo galay, iyo supervisorkoodu ama qofka meesha ka mas-uulka ahay sida uu ula qaato waqtiga uu shaqada soo galay. Waxaa caddaatay in dad yar oo dadkaa ka mid ahi ay sheegteen waqti ka badan waqtigii ay shaqada soo galeen. Su'aal aan wax ka weydiiyey nidaamka shaqaalaysiinta ee shaqaalaha wasaaradda waxa ay u dhignay sida tan. Dhulkii dhigo horeeyay baa jiraa 10 sano intaanu sidaa qabto ku helno
oo viral taaro ugu dhacays ee dadii gaamayd ee joogteen gaar ahaan aga ismaha guuda wasaaradda caafimaadka ee shaqaalo muddo sanado joogay oo viralka la kariyey ayaa iyaduna jira aan idiin caddaynayaa intii aanu anagu joognay ambaa xukuumaddani jirtay waa markii ugu horreysay ee la qaatay bayrolka horena waa loo qaadanayay tii la qaatay waa taa aynu maanta u joogno dadka la geliyey habkii loo qaadanayay baynu sheegnay horta mandate-ka shaqa qoridda warqad baa jirta uu madaxweynu soo qoray hay-adaha oo dhan uu qeybiyey mandate-ka shaqa qoridda waxaa leh hay-adda shaqaalaha laakiin anagu proposal baan leenahay proposalkaan gudbinay waxa uu ahaa dadkaasi sidii ay u soo kala horreeyeen dadka waxaan leenay warqadda howlgelinta qof walba gacanta kumuu sidan waxaa la weydiinayay muddadii uu meesha ka shaqaynayay waxaana weydiinayay qaybta human resource ee wasaaradda dad badan oo ka mida shaqaalaha madaxdoodu waxa ay lahaayeen muddadaa muu shaqaynayay laakiin qofkii haddii uu kaasi uu muddo dheer sheegtay oo uu ku soo baxay waa waxyaalaha loo joogay imikayn laisla taabto maxamed xuseen jaabac iyo farxaan xaashi telefishinka star magaalada hargeysa